إذا ما دي فقشت أو أن محوها كوجين إذا ماذا مشاهدين تأثر ما أن كوجين مدافع عين كاسة أنا يحيسته وحنو كذا صور من مجال هذا الجلسة كونفور هي قلب لا بد له لا بد أنه واحد يكون نقطة رهانتي فجعي سيكون نقطة وأنا يحبسوبين إن مورال كنوا وكحوا مع بي وحي الله بدل نقول لوجو جيستي وطن هراي اللي خصوصا شيء إيربود هنا أنا دقينا يوم حوها إن أنا عيدا بدأ في عدي تالي اللي تكديار ده هي عيدا كلوكت وكذا هواي هنا مالنتا لجو أمسينا يصدى مالنتا لنا عقل بيت كهرجيس الشيخ عمر يا بورتا كانت شيخ ده وطبعا لا مديك بحضة انت كان حيثنا وحي يولي يا لي عدو قولها أي أي دنا لجو برسينا يو لجو قراعي سي أنا ما ضح كرو قادم تاسي تاسي هاي واحد كلو أي دنا تشري فريمة دحتالة ومر على يا لمر كا حريركو كلو جوها والقلبو يا كلو جوان أنت هم مدافعين سوتشي دنو إنه هرجيسة تمن كيلومتر لا تمن كيلومتر وصو فريسانو غور أم من غيفة أو أم بفي لا أم بصباح وراه إنا أنا بجارد إنت أنا برتك يا لكو قرا عنه ده بدا ما أنا كفو قا إنه أنا كتير ما أنت أنا يسوق هذا يا وحوي أنا وقعد نجا يا محوها هل كل نجا رول كمدافيع ده مدافيع لي أول كأسنم وهاي هاي مالن عاد يقول إنتو صور رأي أيام كذا بقول قول لجا حد يو أي تهاي محوها كتير تهاي كل أي حاجة تهاي دبدنا لبض على انتو كسو غلاي با دبدنا ونجحو كرونادي ما كان ديبا لوغو غوت دبدنا الى شعبكي يا خولي كعبيه يا وخي او دم وا لاغا بخاي او ديبا لوغا بخاي حاجه ابي هي واخا وهي 90كي وحن ملنيا بشي مخو اها ان سبتمبر وخا هي اوغست با هي بول ملنيا ميلها تاريخ ديال مساحه مركا وحا سيد دبا دينا وحي نوفر يستي قرك يغوبا يبورتا إذا كان إذا قرك يغوبا يغو اللحاد بدن لأي نوفر يستي أو كوهو بيسم كوح كارا بيبيو محوها لبكي تانجيغا بوبياشي وحي هو بيه وعيدا نفتري يقادنا مالين تاد دبا دينا والي سوى لي يميد ومالين تي كوباد قوتدي كودبور أي محوها هول قال كذي كوباد أي قشيبة هاي قوتها ذا كوربور يقوتو ينكي كلاقي دينا عن قلبيت كتشري هرقيسي قلبيت كذي تشري مدافعي أورك أسلم وحي هاي مالين عاد يقول إنتو صور رأي أيام كذا بقول قول لجا حد يو أي تهاي محوها كتير تهاي كل أي حاجة تهاي بدنا لبض على إنتو كسر قلاي بعد بدنا ونجحوا كرونا ده ما كان دي بقى لوجو بوك بدنا يراش شعب كي يحليه كعب يي وحي ودم على جب حي ودي بقى لوجو بحي حاجة أبي هاي وحوي يستقاشن كي وحن ملنيا بشي محوها إن سبتمبر وحي هيد أغسطس باي هيد بول ملنيا ميلها تاريخ ديال المساحة الضفة مركا وحا سيد دابا دابا نك وحي نوفر يستي قرك يوغو باي بورتا إذا كان إذا قرك يوغو باي يوغو لحاد بدن لأن نوفر يستي أو كا كوهو بايسم كوح كارا بيبيو محوها لبكي تانجيغا بوغياشي وحي هو بيه وعيدا نفتري قادنا مالين تهدى بدأنا والي سوى ليميد ومالين تهي كوباد قوتدي كودبور اي محوها هول قل كيدي كوباد اي قشي باهي قوتدا كودبور اي قوتو ينكي كالي دينا عن قلبيت كتشري هرقيسة قلبيت كيدي تشري يا جوتو إنك إيه عارف بريتش ليه بعد ما أنتوا ذوي كقيب قلنا خول قلكا واحد يرتاي ها
hawlgalka inaannu ku isticmaalay madaafidooda goobta. Waxaanu qorsheynay maadaama cadowgu hub culus haystay ciidankiisuna laxaad lahaa inaannu marka hore intaanaan ciidanka gelin infanteriga ah aannu madaaficda ku bursayno. Bursaynta madaaficdu kolley waa anigu intii halgeenka aan joogay tii koowaad ee u dhacday qaab madaaficeedkii ayay ahayd. Bursayntu waxa weeyaan weerarka kolkaad qaadayso, yoolka weerarka aad ku qaadayso ciidankaaga lugtu inta aanu gelin ayaa waxaa la sameeyaa waqti madfaca dusha lagaga garaaco oo lagu kala eriyo ciidanka, lagu kala baabiiyo difaaciisa, hogaamintiisa, lagu waxyeeleeyo moralkiisa. Dabadeedna kii oo yoolyool u taagan oo feerfeedhan ayaa ciidankii lugtoon dab odhanaya. Waxaanu samaynay meel yar oo la yidhaahda siyaarada oo garka iyo warka xigta koonfurta galbeed ayaanu madaafidooda si dhuumasha u soo gelinay. May waxaanu soo gelinay saddexdii galabnii baanu soo gelinay xilligii laga qaylayay. Markaa ciidankii afugasto halkuu degan yahay garka yoola gebigayga waxaanu isu jiraa 3 kilomitir iyo badh ayaanu usoo fadhiisanay madaafidooda. Halkaa markaanu soo gelinay ciidankiina lugta ee tignikada ku hubaysnaa, ciidankii motorizerka ahaa, gaashaamanaa ciidanka lugtuna laba aag baa loo qaybiyo. Midna waxaa la mariyey galbeed oo wado la yidhaaha wada fara weyne ayaa la mariyey oo meel la yidhaahda tuulo la yidhaaha lafta fara weyne uu maray. Dabadeedna dhaboolaqo aanu ciidan isna ku ogeyn faqashta aab inuu galbeed ka weeraro ayaan ugu talagalay. ciidankii kale ee laxaadka weyn lahaana intaanu xaabaale intaanu marinay ayaa garkayago inuu ka soo weeraro koonfur bari ayaanu ugu talagalay. Dabadeedna waxaanu qabsanay annagoo mucjise ahayde annagoo reeriyo aanu ku wada xidhiidnahayse wax reeriyo wamaananayse. ciidanka lugta ah ee gaashaamane soconaya maan siigadiisuu baanu la soconaaye, reeriyo waanu kula soconaa ma jiro. Dabadeedna waqti baanu qabsanay madaxdii oo dhan oo meeshay wada fadhida in aanu madaafiicda saddexda iyo barka galabnimo inaanu madaafiicda ku bilowno, dabadeedna ilaa afarta inaanu ku garaacno madaafiicda, afarta kolkay tahay inaanu joojino. Dabadeedna joojinta daqiiqada aanu joojinay xabadda infanterigu inay dhacdo. sidaan idiin sheegay anagoon wax war isgaarsiinahaysan madaafiicdana haddii aad war isgaarsiinahaysan waxaad ku rigtaa waxa weeye inshaallah oo dee aan kuu muuqdo meeshahogaamintii iyo madaaficdiiba meel wada noqday, meel baanu ka wada dhignay. Saddex kilomitir baanu jira hoostaanu ka galay. Waxaanu bilownay markaa bursayntii waxaanu bilownay saddexdii iyo barhkii baanu bilownay ilaa afartii baanu wadnay. Afartii markaanu wadnay ayaanu joojinay. Markaanu joojinay ciidankeennii ayaa ku bilaabay rasaastii markuu ku bilaabay waxaanu aragnay haddana in resistance-kii cadowgu weli adag yahay oo uu weli dagaalami karo. haddana markaasaanu dib u bilownay 10 daqiiqo ayaanu haddana dusha kaga garaacayna. Markii aanu bursaynta ku bilownay waxay arkeen siigadii madaafiicdu halka kasoo dhacaysa, laakiin kamay filayn inaa haysatan madaafiicdkolkii. dabadeedna ay madaafiicdii arkeen siigadoodii beebee kolkuu soo booday. waxaanu haysanay hal madfic oo jiib ah oo toos u dhacayo madficii jiibkaa baan lagu riday. waxaa halkaa joogay oo madfaca isticmaalayay carab ducaale oo abaanduulaha ciidanka horeynta oo dhan isaga laftiisa ayaa ridayay ayaa jiibkaa ridayay iyo muxuu ahaa ibraahim dhegawey labadoodaasaa ridayay ayaa dee isticmaalayay oo dalbanayay oo askartii waday muxuu ahaa la buushanaa. markii dabadeedna beebeegii xabadda ay wuxuu arkay meeshii in lala dagaalami karo halka ugu dhawaan karin. madaafiicda aanu isticmaalaynay waxaa ka mid ahaa hawsarka 105 ee muxuu ahaa tiba taliyaha
waxaan haysanoo kale wariga maalinta aad u dagaalamay mortarka 120 milimitir buu ahaa hubiyaha la yiraahdo ee waxa kale oo aanu haysanoo halka noo yaalay BM yar yar oo muxuu ahaa ee nooca la yiraahdo garaadka ee 107 milimitir kali barkood yahay ba iyagana aanu isticmaalayna waxa ilaahay mahadi yahay xabadii koowaad ee aanu ka ridna hubiyaha inay ku dhacday teendhadii taliyaha ciidamadaasi inay ku dhacday oo teendhadii gubatay oo wixii ku hoos jiray gubteen oo meesha lagu kala yaacay taliyihii laakiin waa ka maqnaayo markaa isagu hargeysaaba ku maqnaaba laakiin abaanduulihiisi baa ku jiray waxaa dhacday markaa natiijadii ka soo baxday isticmaalka aanu madaafidooda isticmaalay ciidankii fagashtu kabtayda maaragtay baa ka dhacday kabtaydii maaragtay afar fajihu u kala yaacay ciidamadeenniina intay soo galeen oo dagaal culus ku qaadeen ayaa wixii hub ay hayeen laba kaare iyo laba beebe way gubeen hal beebe way qabteen wafiyow midna way gubeen laba kaarena way gubeen wixii hub culus ee qofku aanu la xarari karaynay meesha yaalayna gacantay ku dhigeen khasaaraha annaga maalinta madaafidu leh kaaraa bartanka noo soo dhigay bahal xabada ila raggu uu dagaalamayaa halkaa nin baa nagaga geeriyooday allahdu naxariisa ninna wuu nagaga shahiday ninna wuu nagaga dhaawacmay oo maanta ninkii dhaawacaa maanta inuu nool yahay umalaynaya inkastoo aan umalaynaanu ciidamada ku jiray madficii laftiisa afkiisa ku dhufteen madficaanu ridaynay ayay afkiisa ku dhufteen oo wayna soo toogteen khasaaruhu intaas unbuu noo ahaa kolkii xabadaasi ay ku dhacday madaafiyada dhexdeeda oo xabadii ay socotay mujaahidiintii nin kelihii qoriga dib ugama bixin ninkii dhaawac ahaa iyo ninkii muxuu labaduba dhaawac bay ahayn mujaahidka muxuu ahaa shahiiday marka dambe ayuu dhintay labadiiba gaadi meesha noo taagnaay muxuu ahaa caafimaadka noohaba la saaray oo dibbaa loo qaaday nin kelihi meeshiisii kama bixin tabtiibay madficii u fidiyey markaa xilligaa imisay maraysaa waydinkii afartii ku bilaabay waxay ahayd dee 30 daqiiqaanu haysanaa waxaa naloo qorsheeyey 30 daqiiqo 30 daqiiqo kolka ay saddexdiiyo barkaanu bilownay afarta markay saacaddu istaagto xabadda waanu joojinayna haddii kale ciidankiina waanu ku garaacay oo meesha soo gelaya marka intii muxuu ahaa madaafiyadu ay taabo gashay madaafiyadii muxuu ahaa ururka xoreynta SNM intii ay taabo gashay maalintii ugu quruxda badnayd ee ugu hawsha kastoo maalintaanu ka gubnay saad ay dee qiimo badan ku fadhiday cadowga wixii aanu ka gubnay haddana maalinta roolka ugu culus ay ciyaartay horta maalintaasuu ahaa maalmo kaloo badan baa jiray arabsiyo magaalada arabsiyo sidoo kale ilaa 3 jeer baanu ku weeraray madaafiyada iyadoon ciidan lug aanu jirin ayaa madfac oo keliya intaanu 6 ribuuc la usoo dhigno meel 5 kilomitir u jirta ayaanu muxuu ahaa lagu duqaynayay si muxuu ahaa moralka ciidanka cadowga loogu burburiyo ay u kala yaacaan gebiley iyadana sidoo kale dagaal muxuu ahaa gacanta laysula tegay madaafiyada way ka qayb gashay san bay muxuu ahaa rool wanaagsan bay ka ciyaartay waagaag shaqa la waxaa jirta kolleyde dagaal amaba guulaysata amaba guulaysatana balintii adigu aad joogtay halganka maalmihii kuugu daraaye bal ka waran ambab la madaafiix laydin ku soo weeraray ambase wax kale laydin ku soo weeraray wallaahi dee horta dagaal waa ama waad guulaysanaysaa horta dagaal dee horta waxaad la dagaalamaysaa waa rag weye waa nin adigoo kale ah waa nin adigoo kale aad la dagaalamaysaa inta badan run ahaantii inta badan waxaa muxuu ahaa noo hiilin jiray dhulkaa noo hiilin jiray dhulka oo waxa wuxuu ahaa dhulku dee dhul aanu naqaano ahaayo dee dhulka iyagii buu ahaayo ninkan naaga soo horjeedaana qariib buu dhulka ku ahaayo xitaa geedka hoostiisu ka baqanayay waxyaala badanoo horta na caawinayay ayaa jiray maalmaha laakiin horta dee maalmo badan oo murugalihi maalmo badan oo murugalihi waa jireen laakiin maalinta muxuu ahaa aada iyo aad aan iigu darreed aniga oo muxuu ahaa waxay ahayd waxaa la weeraray
meel la yiraahdo lafta boqor lafta boqor meel la yiraahdo u dhaxaysa gebile iyo tuulo la yiraahdo Boordley buur yaroo halkaa ku taalo lafta boqor la yiraahdo muxuu ahaa ayaa la weeraray oo cadowgu intuu muxuu ahaa deganaa ciidankiisa lugta iyo beebeeyada iyo kaariyaasha iyo wax waliba yaaleen oo aad runtii fortified ahaa aad u adkaa ayaa ciidamadeenu weeraray ciidamadeenu laysu wada keenay waxay ahayd bishii July 89 markaa guul hore oo waxa noogu horreysay togwa jaale iyo halkii mashruuca loo odhan jiray togwa jaale kasoo yartukaysay inta la weeraray fuqasta si xun loo galay baa jirtay oo ku badanna laga qaatay ciidankiina muxuu ahaa si fiican looga guuleystay tii labaad bay markaa tani ahayd maalinta ciidankeennu wuxuu galay muxuu ahaa ciidankii cadowgu weeraray subax hore subaxii kulku weeraray uu muxuu ahaa cadowgii riixay uu xeradii dacal ka galay ayaa wixii hub uu hayay ciidankii wixii hub uu gacanta ku helay ayuu dhuftay waxaa ciidanka jabhadana muxuu ahaa caado u ah hadday hub gacanta ku dhigaan inay dib ula cararaan oo ay horta ka fogeeyaan halka cadowgu degan yahay si aan hubkaa dib looga qaaday ilaa hubdoon weeye ciidankii hubdoonwaxaa ku jirtay madaafiicda liidka taangiga waa la jiidaya waxay ku jiideen technikadiga dabada u sureen waxaa ku jiray madaafiicdan taangiga lagula dagaalmay britanada la yidhaha baa ku jiray oo fara badan waxaa ku jiray muxuu ahaa boobayaashan dhulka la dhigay grinofyada la yidhaha hub badan oo noocaasa ayuu ciidanku gacanta ku dhigo dabadeedna ciidankii cadowga oo dacal xeradii kaga jira ayuu wixii intuu dhuftay dabeedna dib u baxay dibtii uu baxay ciidankeena uu feerfeermay oo hubkii ay jiideen ayay fogeeyeen dabeedna kaarayaalba waxaa soo baxsaday beebe baa markaa ciidankii kusoo baxsaday beebe ayaa kusoo baxsaday beebegii markaa ciidankii uu dhexgalay beebe ciidankii dhexgalay oo dabadeedna ciidan hantaaqmay oo muxuu ahaa beebeena dee dhexgalay beebe cararaya uu dhexgalo dee taayirka marinaya horta maalinta anaga igu xubeed maalintaasay ahayd ilaa 9 mujaahid baa nagaga shahiday halkaa oo beebeegaa laftiis uu dilay uu mariyay taayirka wuxuu taayirka mariyay iyo wuxuu xabada ku dhufto ay noqotay ayaguna may mahadina dee wixii hub horta laga qabtay qori dambe dib noogamay qadaa dhe waan ugu baxsanay wixii hubaa wanwaayahay in kastoo la geli doono taariikhdaasoo matalan mujaahidiin badanna ay jiraanoo waxaa jirtay matalan markii oo aanu jeclahay xalaqaad inuu yeesho waxaa jirtay matalan asalam oo kale markay soo gashay halkan Hargeysa sida loog yahay waxaa lagaga saaray dee hubka madaafiicda oo qaar badan oo dalbanaya waanu aragnay oo hub culus baa la saaray marka bal sideed u arkaysay markii dambe ee idinku adigii ragga badda kale aad soo gaadheen matalan artilleriyankii iyo iyo kastoo mujaahidiinta intooda badan dee ay wada yaqaaleen hubka haddana bal kaalinta ay madaaficdaasi iyo sida ay u isticmaali jireen markii dambe haddii ay ogaateen horta markan dambeenu anagu nimid madaaficdeenu ay kor u kacday madaaficda faqashtu waxay ahayd kala yaacbay ahayd madaaficdii way hayeen laakiin waxaa ka tegay kaadarkii yaqaanay way yaaleen madaaficdii meesha way taallay oo lagama qaadin oo difaacoodii bay ku jireen raggii laakiin hogaaminayay wax dhintay iyo wax baxsaday bay noqdeen markaa waxa way soo dhacayeen oo way nagu soo ridayeen intaa laakiin wax nuxurle oo goobtooda ku dhaca weli madfac ay soo rideen oo Hargeysa ay ka soo rideen amba ay meelihii kale ka soo rideen maalintaa kaarahaasi soo dhacay kaarahaasi uu deena soo toogtay oo tiro toosan uu nagu soo toogtay deena arkayo yool ay wax naga yeeleen oo madfacoog wax naga yeelay horta maalintaasana ninka wiiskiido la yidhaahdo ayaa aad kaa looga qaadan jiray oo sawiro badanoo hayno kiyo taliskan ka soo ridayo oo rag sarkaalka lala u dalbanayo saraakiil badan eedad jirtay ballinkaasi maxaa shaksiyadiisa ka taqaanay horta caweyskeedu horta wuxuu ahaa dadkan laga tirada badan yahay ee timahaaday xamarka ah eelayga yaa yidhaahdaan buu ahaa run ahaantii berigii dee ciidankii soomaaliyeed jiray
ciidan kii Soomaaliyeed bari uu jiray oo ta ragga lagu dhaafo be kamid aha laakiin dhibaatooyinkiisu waxa kamid aha nin horta aqal leh ma ahayn oo sidiisa isu diro oo maskax wanaagsan leh ma ahayn wuxuu aha ee wax nooc adoon oo lagu shaqeysanayo kaloo aha ee qof aan dee oran karin waxa si ma samayn karayo ayuu aha ta kale balwad xun buu lahaayo wuxuu aha saqraan marka isaga khamrigu ma la daba sidi jiro kun hadday galankiisa loo buuxiyo meeshii loo diraba dee uu aad jiray ee raggii berigii u horreeyey lixdan iyo shantii raggii ruushka aaday baalaha aad u soo bartayna wuu ka mid ahaa ruushka laakiin shaksiyadiisu dulligaa sahay hagaagiin dawadayaalkaas waxa uu ahaa ismaaciil shaqale oo aanu ka wareysanaynay balkaalinta ay madaafiyadu ay ka qaadato ama ay halgankii ka soo qaadatay waa hagaagiin aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay in xalqadeeda salayntaasi ayaan ku soo jirinaa